duhur wanaagsan halkani waa ka yeenan qodobada ugu door karoon warka duhur waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliland oo la sheegay in maalmaha soo socda uu safar ku tagi doono wadamada Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo saldhig military ka dhisanaya magaalada Berbera ku dhawaad 1000 qof oo Soomaali ah oo dalka gudahiisa iyo dibadiisa ku nool oo joojiyay inay ku safraan diyaaradda Ethiopian Airlines Muhiimad ayn ka ah ayay ugu fadhiisaa degada magaalada Saylac oo Soomaaliland Ethiopia siisay hadaba warbixinayaan in kaga heynaa xildhibaanka baarlamaanka Puntland oo maanta doortay gudoomiyaha cusub ee golahaasi aqoonyahanada iyo shacabka Kenya oo madaxweynahooda ku cadaadinaya inuu cadeeyo mowqifkiisa ku aadan xad gudubka Ethiopia ee badda Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo soo jeediyay in xarunta Midowga Afrika laga raro dalka Ethiopia maamulka deegaanka Caad oo faafahin ka bixiyay qabashada deegaankaasi oo muddo badan Al-Shabaab ay maamulaysay Houthiyiinta Yemen oo looga digay inay weeraraan maraakiibta isticmaasha badda cas Iska hor imaad qasaare geysto ciidamada Yahuuda iyo kuwa Xisbullaah ku dhaxmaray xadka Lubnaan iyo Israa'il Wiilkaygii hee ISO3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier World waa bangi kula socdo beesa ku haye biilasha ku dhig marka la duhur wanaagsan waa qamis taariikhdan waxay ku beegan tahay 4ta bisha koobaad ee Janaayo sanadkuna waa 2024 warka duhur waxaa soo saaray Farxaan Maxamed Xuseen wadajirna waxaa uu akhrinaya Cabdi Axiis Saciid Beereed iyo anigoo Ifraax Ahmed Xuseen ee ku soo dhawaada qodobadii aad maqasheen aynu ku bilaawnay madaxweynaha Soomaaliland ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu safar ku tagi doono wadamada Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo saldhig military ka dhisanaya magaalada Berbera dhinaca kale ku dhawaad 1000 qof oo Soomaali ah oo dalka gudhiisa iyo dibadiisa ku nool ayaa joojiyay inay ku safraan diyaaradda Ethiopian Airlines Abdullah Bootan Xidig ayaa warkan ino faahfaahinaya warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi uu u safray dalka isudagga Imaaraadka Carabta halkaas oo uu kulan kula yeedono madaxda dalka wararka ayaa inta ku daraya madaxweynaha maamulka Soomaaliland in uu u sii gudbay dalka Mareykanka halkaas oo uu ku saxiixay heshiiska saldhigga Mareykanka ee degada Berbera arintan ayaana ku soo aadeysa iyadoo shan ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ay ku soo xirteen degada Berbera markab dagaal oo Mareykanku leeyahay waxa gudaha Soomaaliya ugu dambeeyay 1987-dii wararka ayaa iyana sheegaya in 750 qof oo Soomaali ah kuwaas oo kala jooga gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya ayaa iska diiday inay ku safraan diyaaradda Ethiopian Airlines arintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo uu muran xoogan ka taagan yahay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee Addis Ababa ku dhaxmaray dawladda Ethiopia iyo maamulka Soomaaliland taas oo ay si adag uga hadleen wadamada caalamka iyo ururada gobolka iyaga oo sheegay in ay muhiim tahay in la ilaaliyo xasiloonida gobolka muhiimad ayn ka ah ayay ku fadhiisaa degada magaalada Saylac oo Soomaaliland Ethiopia ay siisay warbixintan waxay noo diyaariyay Burhaan Diini Farax Saylac waa magaalo xeebeed taariikhi ah oo ku taala gobolka Awdal ee Waqooyiga Soomaaliya. Magaaladan waxay ku taala waqooyiga bari gobolka Awdal, waxayna aad ugu dhowdahay wadanka Djibouti oo ay jirto ilaa 420 km. Juqraafi ahaan magaaladan markaan eegno bari iyo waqooyi waxa ay xuduud kala wadaagtaa gacanka cadan. Galbeed waxaa ka xiga dalka Djibouti, halka magaalada qadiimiga ah ee Hareerna ay u jirto 320 km. Waa magaalo qadiimi ah oo leh taariikh fog, waxaana ay hadda magaalo madax u tahay gobolka Salal, oo ah gobol cusub oo Soomaaliland ay ku soo dartay gobolada Soomaaliya. Magaalo xeebeedka Saylac oo la aaminsan yahay inay ka mid tahay magaalooyinka Afrika ugu facaweyn, waxaa tagay sahamiyaal u dhashay Greek-gii hore ee Roman-kii. Qarnigii koowaad ayay sahamiyaashaasi sheegeen inay dhisneyd magaalada Saylac oo ay lahayd maamul dadka xukuma. Taariikhaha qoran ayaa sheegaya in markii ay diinta Islaamku soo gaartay geeska Afrika, inay ahayd meelihii ugu horreeyay ee laga qaatay shariicada. waxaana taasi dalil u ah masjidka qiblatayn oo magaaladan ku yaalla masjidkan waxaa la rumaysan yahay in la dhisay waxa ay kadib markii saxaabada nabiga Muhammad naxariis nabadgelyo korkiisa ah ay u soo hojrodeen dhulkii Xabashida sababta masjidkan ku qaatay magaca qiblatayn taariikhiyanadu waxay ku sheegeen in la dhisay ka hor inta aan qiblada loo wareejin Kacbada oo loo tukan jiray dhanka Masjidul Aqsa tan iyo waagaasna magaalada Saylac waxay ahayd hooy waxbarasho ganacsi dhaqan iyo ilbaxnimo
bartamaha qarnigii 9aad ayaa magaalada Saylac waxa aasaasi saldhigay u noqotay bilowgii boqortooyada cadal taas oo ka talin jirtay deegaanadaasi muddo qarni ah ilaa laga soo gaaray qarnigii 14aad markaas kadibna waxa magaaladani qabsaday boqortooyada Cusmaaniinta waxaana uga dambeeyay Ingiriiska qoraagii la oran jiray Ibn Battuta sanadku markuu ahaa 1330kii waxa uu ku tilmaamay inay tahay magaalo weyn oo ilbaxnimo ay ka jirto magaaladan waxa ku taala dekedda ugu faca weyn dhulka Soomaalida oo dhan waxaana la aaminsan yahay in xeebaha Saylac wax laga soo degi jiray muddo haatan laga joogo 6000 sano Saylac waxa loo aqoonsan yahay inay tahay goob ay ku yaalaan biyaha dhulka hoose ee ugu weyn ama ugu badan dhulka Soomaalida oo dhan sanadkii 1988kii sahmin la sameeyay waxa lagu ogaaday xeebaha Saylac inuu ku yaalo ceelka shidaal ee ugu weyn oo waagaas loo baxshay ceelka shidaalka ee Shabeel Saylac waxa sidoo kale loo aqoonsan yahay inay tahay goob ku wanaagsan dirista iyo hagista dayax gacmeedada marka loo fiiriyo Afrika iyo Aasiyaba sidoo kale waa goob ku wanaagsan isgaarsiinta badda iyo barigaba inkastoo Itoobiya ay ku haminaysay inay qabsato dekedda Saylac muddo dheer haddana waxaa la aaminsan yahay inuu xoogaysay damaca Itoobiya ee Saylac sanadkii 1915kii Itoobiya hadda waxay doonaysaa inay Saylac ka sameeyso saldhig ciidan iyo inay sidoo kale doonaysaa inay ka dhoofiso shidaalka kilinka shanaad laga soo saaro war gordhowedna soo gaareyna waxa uu sheegayaa in taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed Ibrahim Sheikh Muhiidiin uu ugu baaqay ciidamada badda inay u diyaar garoobaan difaaca xeebaha Soomaaliya taliyaha ciidanka xogga dalka Soomaaliyeed sareeya gaas Ibrahim Sheikh Muhiidiin oo la hadlay cutubiye ka tirsan ciidamada badda ayaa tilmaamay inaysan marnaba suuragal ahayn cadawga u hanqaltaagaya biyaha Soomaaliya inay u rumowdo riyadooda ay ku doonayaan inay ku qaataan biyaha Soomaaliya taliyuhu waxa uu tilmaamay in looga baahan yahay ciidanku gaar ahaan ciidamada badda inay u diyaar garoobaan difaaca iyo sidoo kale ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed mar uu ka hadlay arrimahan waxa uu yiri badana cadawga laga hadlaayo ama mid dhow ha noqdo ama mid shishaan noqdo inay intuba ay u hanqaltaagayaan waxa la idin ka rabaa marka inaad u diyaar garowdiin cadawga guduhu waxba nagu qaadan maayo cadaw dibadeedna hadda sidoo kale waa isaguna waxba nagu qaadan maayo waxaad ogtihiin ciidanka baddu inaan dhaqdhaqaaq la samayn karin hadduu howl galo waxaan rabnaa ciidanka baddu inuu dib u bilaabo shaqooyinka uu lahaa waxaan rabaa inuu mataqaanaa u diyaar garoobo shaqo culus oo hortaala ciidanka badda waxaan rabnaa ciidanka badda in la kabo inuu dib u soo kabo inuu shaqadii ama waajibkii loo idmaday inuu qabtaan la rabaa waxaan idinka rabnaa in loo diyaar garoobo waxaan rabnaa ciidanka baddu marka laga hadlo ciidamada meesha ugu muhiimsan waayo waa badda weyn ka badan leh ayaa ilaalin naga rabto baddaas si loo ilaaliyana waa in laga faa'iideysto xoogaga cusub ee maanta ku soo biiray ciidanka badda wixii taakuleyn iyo garab ahna waa laydinla garab taagan yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibrahim Sheikh Muhiidiin ayuu ahaa oo si adag uga hadlay damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso inay markaa ku qaadato biyaha Soomaaliya markana Kenya hadii aan eegno aqoonyahanada iyo shacabka Kenya ayaa madaxweynahooda William Ruto ku cadaadinaya inuu cadeeyo mowqifkiisa ku aadan xadgudubka Itoobiya ee badda Soomaaliya sida warkan uu ku soo diray Maslaxa Abukar Haaji shacab weynaha iyo aqoonyahanka waddanka Kenya ayaa madaxweynahooda fariimo kala duwan u marinaya baraha internetka ee bulshada ay ku wada xiriiraan fariimahaasi oo la xiriira in madaxweyne William Ruto ay uga fadhiyaan inuu cadeeyo mowqifkiisa la xiriira khilaafka ka soo dhex cusboonaaday Soomaaliya iyo Ethiopia kadib dhawaan oo heshiis uu ku saxeeyay magaalada Addis Ababa madaxweynaha maamulka Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi heshiiskaasi oo lagu sheegay in dhul badeed 20 kilometer leeg laga kireeyay Ethiopia ciidankeeda badana ay soo gelinayso taasi oo aad ay uga xumaadeen madaxda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba shacabka haddaba wadamo dhowr ayaa mowqifkooda cadeeyay sidoo kalena ururo caalami ah ayaa ka hadlay oo sheegay in Ethiopia looga baahan yahay ixtiraam buuxa inay siiso madax bannaanida dhuleed iyo midda siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynaha waddankani Kenya ayaa looga fadhiyaa inuu cadeeyo mowqifkiisa sidoo kalena uu si toosa u eelaamiyo in Afrikaanka dhexdooda lagu xaliyo arintan maadaama tan iyo markii la doortay William Ruto dadaal badan uu ku bixinayay haddii khilaafaad uu yimaado in beesha caalamka aan loogu yeerin xalinta khilaafaadkaasi balse ay noqoto mid Afrikaanka gudahooda ay xaliyaan sidoo kale
wargeysyada ugu afka dheer dalkani Kenya ayaa ciwaano kala duwan u sameynaya khilaafka ka soo dhex isboonaaday Ethiopia iyo Somalia iyada oo inta badan dadka ay la hadlayaan tilmaamayaan waxa ay Ethiopia ku dhaqaaqday in meel dunida ka mid ah weligeed aysan ka dhicin isla markaana Ethiopia bad haddii ay doonayso inay hesho ay tahay inay adeegsato janaalada diblomaasiyadeed oo u ogolaanaya in ay dekedo maalgashan karto shacabkeedana ay ku tiirsanaan karaan Soomaali badan oo waddankani Kenya ku nool ayaa sidoo kale qaba in dawladda Soomaaliya lagu garab istaago aragtida ay ka qabto ku xadgudubka Ethiopia ay ku xadgudubtay badeena isla markaana shacabka Soomaaliyeed midnimadooda xiliyadan oo kale inay si weyn u muujiyaan looga baahan yahay Maslax Abuukar Haaji KNN Nairobi Xiliban Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa soo jeediyay in xarunta Midowga Afrika ee dalka Ethiopia uu ku leeyahay laga rarro dalka xilli wali marka uu taagan yahay arrimaha ku aadan muranka ka dhashay heshiiska Ethiopia ee sheegtay in la gaartay Somaliland ee arrimaha badda Cabdiraxmaan Axmed Gaal Xiliban Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in uu ku baaqayo in xarunta Midowga Afrika laga rarro Ethiopia Xilibaanka oo bartiisa Twitterka ku daabacay qoraal ayaa sheegay in arintan ay burburinaysay in Ethiopia ay martigeliso xarunta Midowga Afrika isla markaana ay ku tumato mabaadiida lagu dhisay Midowga oo ahayd dhawrida gobnimada madaxbanaanida iyo maamulada dhuleed ee dawladaha xubnaha ah ururka Midowga Afrika waxa uu xilibaanku tilmaamay in uu si xoog leh ugu baaqayo in xarunta Midowga Afrika laga raro Ethiopia loona raro dal kale oo xurmeenaya mabaadiida lama taabtaanka ay u yaala ururka Midowga Afrika Ethiopia dhawaan waxay heshiis la saxiixatay maamulka Soomaaliland kaas oo dhigay 20 kilometer oo square ee ku yeelanaysa Ethiopia badda cas hadalkaan ayaa ku soo beegmay iyadoo Midowga Afrika ay soo saareen baaq ay ku sheegayaan in labada dal ee Soomaali iyo Ethiopia laga doonayo inay xaq dhowraan gobnimada iyo madaxbanaanida labada dal Dawladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo baxay heshiiska Ethiopia waxay bilaawday dagaal diblomaasiyadeed iyadoona diblomaasiyiinta kala tashanaysay waxa ay tahay in laga yeelo arintaasi waxaana dawladda Ethiopia ka soo horjeestay isla markaana arintaasi inay qalad tahay u sheegay jaamacadda Carabta iyo dawlado dhowr ah ee ka mid ah Mareykanka kuwaas oo tilmaamay in la doonayo in Ethiopia aysan ku xadgudbin madaxbanaanida iyo gobnimada dhuleed ee Soomaaliya Maamulka deegaanka Caad ayaa faahfaahin ka bixiyay qabashada deegaankaasi oo in muddo ah Al-Shabaab ay maamuleysay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka warramay. Iyadoo maalintii shalay ahayd ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ay si buuxda u wareegeen magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug kadib markii ay ka baxeen milishiyada kooxda Al-Shabaab. Magaalada Caad deegaanada hoos imaada ayaa muddooyinkii u dambeeyay waxa ka dhacay dagaalad u xoogan oo u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab ugu dambeyntii kooxda Al-Shabaab laga saaray magaalada Caad maamulka deegaanka Caad iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada dawladda oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaaladaasi ayaa waxa ay ka warbixiyeen qabashada magaalada Caad iyo muhiimadda ay u leedahay dawladda Soomaaliya sidoo kale maamulka ayaa sheegay in magaaladan ay markaasi ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee koonfurta gobolka Mudug ku yaala isla markaana ah magaalo istaraatiiji ah qabashadeedana ay jab weyn ku tahay kooxda Al-Shabaab waxaan joognaa magaaladii Caad oo aan moogeyn muddo adiga aan ka joogno 15 sano oo ay duulaysteen nimankaas ee qawaarijta ee xun oo argagaxisada oo falka xun ku hay waxa Ilaahay mahadiisa galabta in aan qabannay magaalada Caad waxaan rajaynaynaa in aan uga daba tagno dabagalo iyo dumaaye iyo ilaa jowle aan rajaynaynaa hadii Ilaahay idmo anagoo ka nimid qosoltire ceelhuur gabdhaale waable goryaale cadaley waxaan dhex joognaa deegaanka weyn ee Caad oo ah magaalo istaraatiiji u ah gobolka Mudug waa magaalo ay ku dagaalami jireen ciidamada hortiina ka muuqday xaq dirirka ah waa magaalo ay ku waayeen geesiyaal badan waa magaalo ay ku dagaalami jireen 10 sano ka hor waxaan rajaynayaa maanta inay gaarin guushaas waa Ilaahay mahadis waxaan joognaa deegaanka weyn ee Caad waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidamada deegaanka ciidamada xaq dirirka ah oo kaashanaya ciidamada dawladda ciidamada deegaanka ee kala duwan ciidamada daraawishta waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo dhamaan ciidamadaas iska kaashanaya howlgalkan waxa Ilaahay mahadisa inaan galabtay aan soo gaarnay guulo waqti badan la raadinayay waxaan rabaa
إن أنا ماشان وقمة هاد عليو طلياش إذا ما ذكر الدوان وحن ربنا هدي له إذا ما وحى أبلا وطي ديجان كان عاد حسلوني دجنان أمني يا بلا بشدة نبض أكو واران دتك ديجان ك واحد دريم يعني هدي له إذا ما دولة نمدا حسلوني ده دجنان شديد كونفورت قبل كمدوك أيا أنت بدن وحى لقى السعر أيك واحد على الشباب iyadoo nahaatan dagaalada halkaasii ka socda ay yihiin kuwo sii xogaysanaya Puntland markaan hadii aynu eegrana xilbanaanada golaha wakiilada ee Puntland ayaa doortay gudoonka golaha wakiilada xilbanaan Cabdirizaaq Ahmed Saciid ayaa loo doortay gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland ee shanta sano ee soo socota kadib markii ay tanaasuleen murashixintii la filayay inay markaa loolan adag la galaan unana gudbaan wareega labaad gudoomiyaha kumeelgaarka ee golaha wakiilada Puntland حسن عبد الله حسن ayaa si rasmi ah u dhawaaqay natiijada wareega koowaad ee doorashada uu ku guuleystay Cabdirizaaq Ahmed Saciid kaasi oo noqon doona gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Puntland ee shanta sano ee soo socota dhinaca kale waxa wali soconaysa doorashada gudoonka qayb kamid ah gaar ahaan ku xigeenada iyadoo ay soo ilaatay doorashada gudoomiyaha ku xigeen koowaad ee golaha wakiilada uu ku guuleystay xilbanaan Maxamed Baari Shire waxaana sidoo kale wali socota ee doorashada gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee golaha wakiilada wixii warar ay ku soo kordhay doorashada Puntland waxaad ku maqli doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda sidoo kale baraheena bulshada ayaad kala socon doontaan inshaallah halka warka duur aad ka dhageysanaysaan waa idaacad kulmiye magaalada Muqdisho markana hadii aan eegno akhbaaradka dibadda inta la xaqiijiyay afar xubnood oo ka tirsan ciidamada ururka Xisbullaah ee ka aasaasan dalka Lubnaan ayaa ku geeriyooday iska horimaad ka dhacay xadka Lubnaan wararku waxa ay sheegayaan in ciidamada labada dhinac ay ku dagaalameen xadka xalay waxaana jira qasaare gaaray ciidamada Yahuuda ururka Xisbullaah ayaa sheegay in afar ka mid ah dagaalyahanadeeda lagu dilay xadka Lubnaan kadib markii ay israsaaseeyeen kuwa Yahuuda militariga Israa'il ayaa dhankooda sheegay inay weerareen goobo hub u yaalay ururka Xisbullaah ugu dambeyntiina Mareykanka Ingiriiska iyo 10 dowladood oo kale ayaa uga digay Houthiyiinta Yemen inay la kulmi doonaan cawaaqib xumo hadii ay sii wadaan weerarada ay markaa ku beegsanayaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaala badda Cas warbixinay si wadajir u soo saareen dowladahan oo u badan dalalka reer galbeedka ayay markaa waxay ugu baaqeen dagaalyahanada Houthiyiinta inay si degdeg ah u joojiyaan weerarada ay ku bartilmaameedsanayaan maraakiibta ganacsiga ee isticmaala biyaha badda Cas maraakiibta dagaalka ee Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa laftirkooda dhaqdhaqaaqay ka wada badda Cas dhaqdhaqaaqada ay ku doonayaan ay ku difaacaan maraakiibtooda qaar ee mara iyo sidoo kale xulafada dalalka la ah oo laftirkoodu maraakiibtooda isticmaalaan badda Cas Houthiyiinta Yemen ayaa kordhiyay weerarada ay ku qaadayaan maraakiibta u raran Yahuuda iyo dalalka reer galbeedka oo iyagu duulaan xoog la ku qaaday dadka Falastiiniyiinta ee ku nool Gaza gudahan warkii aad kala socoteen idaacadda kulmiyeen waa naga inta maanta dhigistayaal